السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوادا أفقوية ميدي شو مانتا وحان ربا وحياو بادن إنان كاقاد لو موغال كان و آن اوغو شيغ يو أصحابتا أما ذاتك جايل مركا إنه كسو بيران لدى سوشيال ميديا أما يوتيوب كا يوتيوب وحواي وحالات آد إي آد وأدك داد بادن هوري اوغاد لين إنه مركا كفالو دان aqabadaha ama marka shuruudaha markaas loo baahan yahay YouTube in marka aad ka mid noqotid lagaaga baahan yahay in YouTube hadii aan ka hadlo waa qol lehna ugu yaraan markay ugu yartahay 150 daaqadood qolka gudihiisa markii aad gashid daaqad walba shuruud ay wadataa shuruudaasna waxaa si dheer halkii shuruud aad gashid waxay si wadataa saddex shuruud dad badan oo hore ugu soo hadlay way fududeen waxay dhahayaan YouTube waa sahlan yahay YouTube san waa taas marka falcelin aan ka falcelinayo barnaamijkan maanta aan u soo galay ama aan ka diyaariyay barnaamij oo marka dhaxal gal ah waxaan ugu talagalay jiilka hadda soo kacayo iyo dadka jecel inay marka ku soo biiraan aalada YouTube ka waxyaabaha markaas ay kala kulmi karaan iyo macluumaadkiisa YouTube sidaada hore aad u maqashan ama hore loo sheegay waa labada shuruudood ah waxay tahay marka aad barnaamijka YouTube ka aad dhex gashid laba midkood ku soo baxayso laba midkood oo ah hadii aad rabtay inaad lacag ka sameysid iyo hadii markaas hadafkaagu ahaa inaad marka famous ku noqotid midda ugu sahlan markaas YouTube ka ku sahlayso waxay tahay inaad famous ku noqotid oo markaas qof caan ah aad ku noqotid laakin kuma sahlanaanayso inaad ka sameysid markaas lacag markii aad joogtid wadanka gaarka ah sida Soomaaliyo kale Soomaaliyo inta badan YouTuberada ku shaqeeyo aalada YouTube-ka oo lacagta ka sameeyo ma aha mid markaa registration-koodu Soomaali u yahay waxay isticmaalaan qurbaha ama qof markaas ehelkooda ama qof markaas saaxiibkooda ama qof markaas ay ku kalsoon yihiin in markaa uu u jiro dibadda tii dibadda naftirkeeda waxay tahay shuruudaad badan oo hor yaalo markii post code-ka ama markaas AdSense-ga lagu ogolaado waxa marka haddana aqabad kugu noqdoono in aad kaar bangi ku xirtid kaar bangigaas oo ah qofka markaas aad la wadaagayso oo tiraad igu xir kaar bangiga in aad aqabado kala kulantid aqabadaas oo ah looma ogola caalamka in markaas qofka kaar masterkiisa oo markaa horumar kale oo ku sameeyay sababta oo Soomaalida dibadda jirto inta badan waxay u badan yihiin dad markaas oo kaararkooda markaa wax ugu qaato biil ahaan guryahooda hadii markaas ay kaarka kugu xiraan marka aqabad waxa ku imaaneyso in ganaaxyo fara badan la saaro in marka dhaqaalihii ay dawladda markaas siinaysa ay kala noqoto in markaas wixii markaas ninkaas uu heli lahaa oo dhan ay markaas hawada ka baxaan si markaas adiga barnaamijka uu kugu hirgalo intaasna ma laysla helo badanaa waxa waaye boqolkiiba hala laga helaa dadka familiyada ma laga helo dadka oo shaqsiyan ama ganacsiga ku wanaagsan tahay in aad markaas kala wadaagtid midda kalente dadka jecel mar walba inay markaas YouTube noqdaan ama YouTuber noqdaan horta YouTube wuxuu u baahan yahay dhaqaale fara badan first one video aad soo duubaysid wuxuu u baahan yahay dhaqaale waxaa jirto adigoo saano kale video usoo duubayo videohaas waxaad gelinaysaa markay ugu yartahay lacag dhan $10 ama $15 waxaad dhaqaale ka heli kartaa marka aad rabtid inaad dhaqaale ka sameysid 1000 qofood marka ay ku fiirsato waxaad helaysaa $1 1000 qofood marka ay fiirsato waxaad helaysaa $1 okay muuqaalkaas adiga waxa gelisay $15 markay 1000 ku fiirsato oo $1 aad ka heshid ma faa'iido ku qabtaa mise khasaare ku qabtaa taas jawaabta adiga laga rabaa midda kaleente shuruudihiisa koowaad hadba sanadba sanadka kaleente waa la soo bedelayaa hadba sanadka sanadka kale waa la soo bedelayaa sanadihii 2018-dii 2019-kii 2020-ka 2021-gana waa inoo soo socdaa barnaamij ay kusoo kordhi doonaan oo ah shuruudda ugu horeyso 10,000 subscribe iyo 5,000 oo watch time
dad qaar ayaa qaata ka taagnaa 1000 subscribe inay helaan ama markaas 4000 oo watch inay helaan, balka warna hadda hadii la yiraahdo 1000 meeshii aad 10000 laga dhigi, 4 meeshii aadna waxa laga dhigi 5000, sidee xalka u noqonaa? Tanna waxay markaa fariin u tahay asxaabta jecel inay ku soo biirto social media ama markaa YouTube-ka. YouTube-ka aqbadihiisa waa fara badan yihiin. Sidaan horena ugu soo sheegay waa qol, qolkaasoo leh ugu yaraan 150 daaqadood. Daaqad walbana waxay ximbaarsan tahay macluumaad gooni ah. Macluumaadkii aad gashid wuxuu ku sii dhiibaa 3 macluumaad oo kale. Macluumaadka markaa gashid wuxuu ku sii dhiibaa 4 macluumaad oo kale. Marka waxa kugu adkaanaysa intaad macluumaadyadaas ka jawaabaysid, wax badan inay markaas kaa lumaan. Iyadoo taajirto oo aad macluumaadkaas iyo waxyaabahaas aad la wadaagto oo aad kharash gelisay, marmarka qaar waxay dhacaysaa inaana lagu aqbalin oo markaas Google-ka uusan ku aqbalin oo markaa guuldaro ay kuusoo hoyato. Marka waxaan fariintan u duubay ama marka aan u sameeyay ujeedkayga in jiilka hadda jecel inay YouTube ku soo biiraan, aqabadahaas ay hortaagan yihiin oo ah horta isaga way fududahay YouTube in la sameeyo, way fududahay YouTube in la sameeyo, way fududahay, waa iska easy. Gmail dhag YouTube horo ka samaysan yahay gudihiisa, laakiin waxay ka jiraan macluumaad aad u badan. Marka haddii aadna dhaqaale u haysanin, ma laga yaabo macnaha inaad markaa horumar ka samaysid. Wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg, dhaqaalo, indha adeeg, everyone waxa waaye juhdi joogto ah. Muuqaalkii soo duubtid, soo editing gareysid, aaladdii aad YouTube-ka ku dhigi lahayd internet waaye dhaqaale u baahan tahay. Muuqaalkii duubistiisa waxaa jirta dad qaar aan awoodin qaabkii wax ay u duuban lahaayeen. Dad qaar waxay ku shaqeeyaan in markaa barnaamijkooda ama YouTube-kooda ay dad kale meelo kale ay kuga soo duubtaan, kadib ay YouTube-ka wax ay ku soo geliyaan, oona awoodin markaas in ay isticmaalaan camera ama markaa isticmaalaan mobile-ada. Anaga muuqaalada hadda aad arkaysid waxaan ku diyaarinaa mobile, everyone mobile aan ku diyaarinaa. Mobile-kaas oo ah mobile markaa tayadiisa sareyso ama macnaha camera-diisa ay sareyso. Muuqaalka hadda qurux badan la aad arkaysid mobile aan ku duubnay. Dad qaar waxa garayaan camera raadiyaan, waxay raadiyaan, waxaasoo dhan waxa waaye adiga lay ku taalaa. Macnaha waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya in macluumaadka ama shuruudaadka uu leeyahay Google-ka ama YouTube-ka aad soo martid, iskana ilaalisid copyright wax la yiraahdo, filmnaad adiga lahayn, heesaad adiga lahayn, music aad adiga lahayn, eray aad adiga lahayn. Waxa waaye step by step loo baraa. Maanta haddaan lagaa baarin, maalin ay maalintan ka xun tahay ee inay baaraan waxay kaaga dhigayaan aqabad ama kaaga dhigayaan markaas wax markaas kugu soo noqdo. Marka waxaan kaga digayaa haddii aad hore u ahayd YouTuber ama markaa jiil hadda soo kacayo, inaad iska ilaalisid waxyaabaha ku keeni karo copyright-ka. Copyright waxaa ku keeni karo vlog markaad diyaarinaysid oo kale, muusigada aad qaadanaysid, no copyright aa lagu dhahaa. Dad qaar waxay kugu soo qoraan no copyright, waa qaadanay YouTube-kaaga soo dhigay. YouTube markuu kala kaco ama markaa heerka ugu fiicna aad istaagtid, markaasuu kula soo istaagaa copyright. Waxaa arkaysaa intee lagaa soo galay muuqaalkaaga, maba ahayn muuqaal dadobe, adigaa diyaarsatay intay kaaga timid macnaha ciladan. Haddaa fiirisid codkaa lagugu haystaa, shalin maxaa lagu dhahay, no copyright, waxba copyright macnaha laguguma qabsanaayo, nadiif waaye, iska isticmaal. Markaan ku dhahayo waa aalada badan yahay ama waa markaa juhdi badan yahay, taas wili stebyada oo ugu daciifsan waay. Waxaa lagaa fiirinaa verified wax la yiraahdo haddii aad Soomaali ka samaysay. Waxaad ka samaysay Soomaaliya, waxaad samaysay lambarkaaga oo aad ku verified garaysay, waxaad dalbatay aysansigi. Markaad dalbatid oo aad ka dalbatid waddan kaleento oo markaas oo loo ogol yahay in aysansiga loo furo, ayaa waxaa dhacayso markii ay ku yiraahdaan haa waa ka aqbalaynaa. Waxay samaynayaan, waxay ku qabanayaan hal bil ama waxay ku qabanayaan 4 isbuuc ama 2 isbuuc. Hadba dadka macnaha siday u kala nasiib wacan yihiin, waa dad 4 bilood loo qabanaa. Okay, marka barberid ay sameynayaan, barberid markay sameeyaan oo ay kontroolaan cilad walba ay ku raadiyaan ay ka waayaan, every waxaa soo baxayo verified-ki. Adigoo marka Soomaali joog, waxaad ka dalbati
هولندا وكله نرويج وكله هنا أدسنسيج لقاسيو مركب واحد ضروري إيه أدسنسيج مركب أسمي سنة يصير إن فيريفايد كاجا أد سومالك واستعماله يصير أبدشيت وأد كبدشيت قفك أدسنسيج مركب لوجوسو هجاجينا نمبر كيس مركب ويكون فوزاني سا ده سامتن أنا جا يجي ديت تم برو ولا مس واحد عي إن أم فيريفايد كيجا سومالي وها وأنا أدسنسي دل بضي مركب دل بضي مدة مركو إجا مغنا كده مركي لي سو دير ربيع ليري أديجا أن واحد كوس سو ديرنا محمد هل كيف كوس سو هجاجنا سؤال شو سوي يقول نقطة سؤال مركا جوابتي ده يقول أتكاتي ويا بس وقتها واحد عند البضي إن مركا ودن كاس وأسن سجيج معناه اللي هو جاجي بوستي كوت حدا الله فيري وحل لي بروبلم ما كجرو إسكسوا صح بروبلم كاس أو أه برفايت كان برفايت كي مركي أن كنا غضي أو أن فيري وحن أوجادي غلط كي أنا نني قليها كذب وحن سمي قف كي أتسن سجا أن كذا البدي لبركي سنصاري إسلام مركي جواب دق دقي سي أو نضيفه مركو واحد جرو واحد يابا قار أو عدنا أم لي سنين إني أغلطه كوكو نغنايان نغنايان مركز أغلط مركب تن واحد أوجد دقي يا صاحب تجعل إني يوتيوب كوسو بيران إني واحد بدن واحد بدن واحد بدن إيسك أوجادان una dabar adeegan markaas inay guul ka gaaraan hadafka ay leeyeen horta sideedaba wax walba la qabanayo dad qaar waxay sameeyaan xiiso hebla samaysay adna samayso hebla ya samaysatay adna samayso looma baahna shay walba aad qabanaysid waxa loo baahan yahay hadafkiisa iyo guushiisa in ay ku horsocoto ahaatid qof hal mowqif ku socdo mowqifkaas oo ah خوش أد ودّت إن أد مردل كده أما فائدة ده مركز أد هشيت لكن هدي أي نقطة هبلا سمايستي أدنا سمايسو مال مجاريسي مال مجاريسي واحد مال كجارينين واحد أركتا أما واحد هدا أنا أهان مركز ناي إن بالكي إن أفجو يوكلا واحد كده سن أنت صو يوتيوبر أو بدن أو بدن ونلس يكو بكرين everyone مركز تا إيدو جرتو waxaan sameeyney sanadka hadda aan ku dhex jirno bilaawgisi in aan marka aniga aan marka marti geliyo oo aan isku yero een dhamaan youtuberada inta markaas gacanteyga ay gaarto inta aan isku yeri hadda xilliga la joogo waxa hadda shaqeeyo markii la fiiriyo afar ama saddex hadda shaqeeyo een ugu badnaan waxay ahaayeen 10 iyo 2 toban iyo saddex youtuber maxaa reebay marka aqbada badan reebay qofka haddii uu sa awoodin macnaha in dhaqaalihii markaas oo muqaalka uu ku sameeynaa inuu iska bixiyo haddii uu sa awoodin youtube ka naftirkiisa internetkii markaas uu ku isticmaali lahaa dhaqaalihii la gelinay haddii uu sa awoodin inuu marka oo wax uu duubto uu saysan qalab way dhici kartaa waxa dhici karo inay xiiso ka ahayd heeso inay ka sababto ah hebel la sameeyay sadna sameeyay hebel la sameeyay wax walba aad hadaf gelinaysaa ama dhaqaale gelinaysaa waxa loo baahan yahay in aad guushiisa raadisid tanna waxaan ugu talagalay asxaabteyga jecel inay marka ku soo biiraan YouTube ama social media in waxyaabo badan marka ay ka feerajignaadaan in iska ilaaliyaan taana waxay iga tahay waan ii degniin aan u dirayo saxaabta jecel inay YouTube sameystaan ama YouTube markaas ay ku shaqeeyaan YouTube shalay wuxuu ahaa markii la sameysanay bilaa shuruudo ay dag waa sameysanaysay kun subscribe keen ma leesdeeni hebelood world watch time ma leesdeeni waa la ogaaday in baasha xamuul la saaray gaalada waa ka warqabaan dag waxaa la sameeyay 2019kii in laga dhigo kun subscribe iyo 4000 watch time 2019kii waa la joogay 2020ka ah hadda final noo ah 2021ka waxay sheegeen in ay ka dhigi doonaan hadoo Ilaahay karaal noqdo 12000 oo subscribe iyo 5000 oo watch time shal meeqa qaata ka tagnid kuna qaata ka tagnid maanta maxaa soo kordhay 9000 oo kala soo kordhay markii la isku dar waxay noqotay 10,000 oo subscribe watch time ku soo haray watch time horta aan idin sharaxo
ninki yaqaan wuu yaqaan, ninkan aqoonina waxa la yidhaha wartime. Muuqaalada aad soo dhigtid in markaa la daawado ugu yaraan markii laysku dardaro muuqaalada dhan 4,000 subscribe-ka lagu sheegaa, kaas waxa waaye baashaal leh waaye. Laakiin xaqiiqda waxaa la iska rabaa muuqaalkaas soo gelisid inuu noqdo muuqaal dadka dhan ay ka helaan ama daawadaan. Markii laysku celceliyo waxaa laga rabaa 4,000 oo saac, 4,000 oo saac laga rabaa in la daawado. Marka tanne barnaamijka maanta kaasaan ugu talagalay inaan markaa u sheego asxaabta jecel inay kusoo biiraan channel YouTube. Marka aad ugu mahadsantiin halkaan naga daawanaysan waa channelka Afgooye Media Show. Asxaabta nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada subscribe noo dhaha, noo sii laygaray oo share noo dhaha asxaabta kale usii gudbiya si annagana aan markaa ugu sii waxelno dad badan oo markaas muuqaaladeena ka helo. Intii hore u joogtina aad ugu mahadsan yihiin, annaga kalgacayl aan idin qabnaa wax walba markaa usoo bandhignaa. Inaan kamera soo hor istaagno iyo inaan qalab markaa isku soo rakibno markaas aan muuqaalka diyaarino, dhiirigelinteeda idinkaa lahaa Ilaahay ka sokow, alxamdulilah. Maanta hadafka ama horumarka aan taagannahayna waxa waaye madaxiina aan ku helnay, garab istaaggiina aan ku helnay, sidaa markaas noo caawisiina aan ku helnay. Aadaan ugu mahadsantiin sidaad mar walba markaa noo garab taagantiin. Haddaan nahay team Afgooye Media Show, asxaabteyga, my female, my team, meel walba joogtiin waxaa idin leeyahay caafimaad iyo cimri dheeri ku jooga. Waxaan idin leenahay anagoo wada jir ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sanid waqtiga aad nasiisay iyo channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsantahay.